iyadoo walaalaysa soo taraysa xaaladda qallafsan ee dhanka abaaraha ku habsatay bulshada Soomaaliland gaar ahaan bulshada ku nool gobolada Bari ayaa maanta waxaanu booqanay mid ka mid ah kaamamka waaweyn ee isugu yimaadeen dadka Cayroobay kuwaas oo ka dhamaadeen xoolihii ay dhaqan jireen ay ku noolaayeen kaamkan oo ku yaala deegaanka Butaweyn ee gobolka Saraar ayaa waxaanu halkaas ku kulanay in ka badan 60 qoys waxaana qoysaskani noo sheegeen inay ahaayeen dadkii u hayaamay deegaanka Oodanle isla markaana ay ka dhamaadeen xoolihii ay ku noolaayeen waxaana qoysaskani sheegeen inay soo wajahday xaalad adag oo ugu horeysa biyo la'aan iyo hoy la'aan waxaana baaqayna dhana u direen madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaay oo gudida abaaraha qaranka wax kasto ilaahay baa lagu mahadnaqayaa marka xigta waxaanu hayn dadkii reemiga ahaa waxaanu dadkii ka yimid gobolka Sanaag iyo gobolka Saraarba waxaanu hayn dadkii ka soo noqday Oodanle halkan markii aanu maraynay weyn oo goosatay wixii aanu hayn halkaas faray kaga baxay ilaahay baa lagu mahadnaqayaa waxaanu anagu markaan dhiri waraan meel isugu tagno oo halayna arko oo hadii dawladdan uu hoggaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Sinaay oo hayna aragto oo hayna arko dad kasto oo walaalaheena ween hayna arkaan imin kara waxaan halkan uga baaqaya Axmed Maxamed Maxamuud Sinaay dawladdan uu hoggaaminayo iyo dadkan muslimiinta ah kala walaalahaya inayna soo gaaraan waxaan loogu daran biyalaanta waxaan loogu daran cuntalaanta hadda waxaan aad iyo aad ugu cabsanaynaa xagga caafimaadka in daxarno iyo waxaan soo dhaxdhaabaan ka baqayna waxaan ka waxaan loogu sii daran xilliyadii dhaxanta aad kugu faraax badnayd baan ku jiraa inaan dhiraa habeenkii hoosta ka galo ayaan meesha ugu soo ururay hadda dhaxanta loogu sii daray Raxmaani Raxiim walaalayaal annagu meesha Ilaahay baa isugu kaaya keenay waxaanu nahay dadkii abaaruhu heleen xoolihii ka dhamaadeen ay ka baxeen ilaa sidmada intii kalena waa soo socota waxba ma haysato haddeerto biyaraan maxay tahay xoolalaan maxay ahay tahay bakhti maxay ahay tahay gaajo intaasuba waa na haysataa ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa horta marka ugu horeysa in ilaahay naga kor qaado ayaanu ilaahay ka rajaynaynaa marxigeenta walaalaha iyaga waxaan weydiisanaynaa ilaahay dowladda ayaa shicib leh ee ragga iyaga leh ee soomaaliland leh ee ummad oo dhan leh waxaan weydiisanaynaa inayna caawiyaanoo nagacan qabtaa dadkii xooluhu ka baxeen abaaruhu wax yeeleen meeshana dandarra kaaya isuguma keenine wax dan la yidhaahdo ayaa keen isugu kaaya isugu ilaahayna waxaanu ka baryaynaa abaarta iyo waxaan haya hadii la ku rooyay ilaahay inuu naga kor qaado baan ilaahay ka baryaynaa qodobka xiga dawladdayada barakaysan waxaanu u diranaynaa baaq waxaanu leenahay walaalayaal na gacan qabta na eega waxa maanta na haysta na eega idinkaa mas-uul naga ah dadkeenii baanu nahay bal dhibtana haysata walaalayaa dhibtana haysata ee aanu baaqa idinku dirayno inay run tahay iyo inaanu been ku hadlayno foorsan bal meesha u degnay waa nala arkaysaa meel kale aanu qabanno garan weyne tacliin hore ma aanu lahayn waxaanu ku nooleyn xoolo dhaqataanu ahayn markii aanu xoolo dhaqtada ayna xoolihii dhammaadeen waxa weeye danba halkaana dhigatay raxmadiisa ayuun baa wax kala saarta ilaahay baa dadka wax siiya ilaahay baa wax gaarsiiya waxa weeyaan ilaahay tiisi waa loo taagan yahay oo gudigaya waa u taaganaha waa baryaynaa ilaahay inoo soo raxmado talabaad waxaanu leenahay dowladda barakaysan iyo islaamka iyo qurbajoogta ha arkeen dadkoodii oo ha ku argagixeen nin waliba ha u hallado nin waliba jaabka gacanta ha u geliyo riga weeye kaanunaala ee wax noogu xeraysnaaye wixiina waa kuwaasoo dee ilaahay ilaahaaba ha u gartay geel yaadhi waa kaa rabdadaysan waxaa dareerayna waa wax ku daba jira deynaanu anagu waa tacabsadnay xag biyood iyo xag anfac iyo xag maxaynay taageed baa ilaahay baa awood leh waa ka waxaysana salawaan cilmi siciid star tv aynaba